Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xidhan janalkeena hoyga bulshada ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waa xalqadii labaad ee mowduuc taxana ah oo luuqadda Turkiga aanu ku baranno. Maantana waxaa mar saddexaad inoo soo jeedin doona walaalkeen Zaalim oo ku nool waddanka Turkiga. La socod wanaagsan asxaabteena. maanta casharka waxaan ku soo qaadanaynaa sida qof af Turkiga magaciisa loo weydiiyo. luqadda Turkiga waxaa loogu hadlaa laba hab. habka koobaad oo ah sida rasmiga ah iyo habka labaad oo ah si aan rasmi ahayn. markaan leenahay sida rasmiga ah waxa weeye marka aad la hadlayso dadka kaa waaweyn ama dadka aad ixtiraamayso, aad doonayso inaad tusto ixtiraamkaad u hayso. sida aan rasmiga ahayna waxa weeye marka aad la sheekaysanayso caruurta kaa yaryar ama asxaabtaada ama qof aad isku da' tihiin. haddaba qof kaa weyn sidee baad u weydiin lahayd magaciisa? waxaad odhanaysaa adinisne. magacaa. adinisne waxaa jira dhowr hab oo lagu yidhaahdo magacaa. haddana waxaad odhan kartaa adoo luuqadii Turkiga ku hadlaya adinis nedir. magacaagu waa maxay? isminis nedir. ad isim magac weeye micnaheedu labadaa waa isku micna. ad iyo isim waa magac. isim markaan leeyahay markiiba dhigtaada waxaa kusoo dhacaya al ism oo ka timi luuqadda carabiga. waa isku mid isim iyo al ism ee luuqadda carabiga. magac weeye. inis waxa weeye dabagalayaal oo af Soomaali waxa lagu yiraahdaa saddexan. nadir labadaasna waa isku micno. waxaan ugu jeednaa nadir waa maxay, maxay. nadir waa maxay iyo maxay ayaan ka wadnaa. haddaba aynu soo wareegno sida aan rasmiga ahayn. sidee baa qof kula da' ah aad u weydiin lahayd magaciisa? adinne magacaa. magacaa. adoo luqadii Turkiga sii wata waxaad odhan kartaa haddana adin nedir. magacaagu waa maxay? ismin nedir. magacaagu waa maxay? isminne. magacaagu waa maxay? markaad isdhaafsataan magacyadii waxaad odhan kartaa adoo sii wata luuqadaadii Turkiga tanıştığımıza memnun oldum. farxad bay ii tahay inaan ku barto weeye micnaheeda, laakiin badankii waxaan isticmaalaa barasho wanaagsan. tanıştığımıza memnun oldum. isagoo kuu jawaabayo qofkii Turkiga kugula hadlayay ayaa wuxuu odhanayaa bende memnun oldum. anigaba farxad bay ii tahay weeye marka toos loo micneeyo, laakiin inagu waxaan isticmaalnaa barasho la mid ah. maanta casharku intaasuu inoogu eeg yahay. wixii aad su'aalo qabtaan waxaad noogu soo gudbin kartaan comment-ka hoose idinkoo kusoo qoraya. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa maanta xalqadii saddexaad ee barashada luuqadda Turkiga. ku kulmi doona xalqadaas afraad. sidaas iyo fi amaanillah.